بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال هذا معد كعلم تكنولوجي انستيتيوت اللي غبرتو علمي جاي سي تي يا كونتين كو كوكب حلو قضاء الصومالي كان انا ابو عشرة دي لسو عسيان قوات شافي احمد علي عين سوى ان عشرة دي كورس كيني زرتيفاي ايثيكال حاكين وعين ان شاء الله ما انت هدي الله كديقو اينو ديگان دونا سيدا اما يقاب كا نغو اسكاني كين سوى ني مرحين وحياب بنا هدي الله كديقو ان شاء الله سمين دونا shabakadaha ku subayn mayno ma rabno in shabakad aynu wax dhaawac gaarsiino shabakad kasta oo online ku jirta waxay nagu baahna waxaan doonaa in si loo kala aynu waxaan u sameysano waayo waxa khatar iyo risk weyna in shabakad online ku jirta haday wax noqoto inaga masuuliyad qaadin marka shabakad local aynu sameysan doonaa oo PHP ku dhisan oo runtii online ku jirta oo la isticmaalo marka waxaan isticmaalin doonaa shabakadan waxaan isticmaal doonaa application kan adiga soo shirkadeed oo xaliga qana Pipros 1.6 version kiis yahay kaasan idin soo sheegay doona insha Allah ka kan ka extract ku sameeyso extract and right click tira hado ya ta extract in while halkan extract ugu sameey waa kan extract button ku sameeyay waa ka hadaba shabakadan qaabkii lagu duubay ma tii sidii doona insha Allah waxa shabakan ku duubi doona VMware workstation bay ku duubi doona ki hore ay nagu soo duubnay mashiinkii Kali Linux ay insha Allah ku duubi doona waa kan halkan uu soo gacsan yahay runtii shabakadan waxay wadataa server bay wadataa ama web server bay wadataa loo yaqaan ubuntu ubuntu runtii waa web server ka ugu caansan ee mashiinka linux ku isticmaalo waa ubuntu waa mashiinada ugu caansan buu kamid yahay wana isticmaalka badan leh qofkii runtii mashiinada bartaa uu ka raysan doono isticmaalka windows uu crash risk badan yahay ka raysan doono marka waxaan tigi doonaa marka ku install gareen waxaan tigi doonaa horta virtual machine bay sameysan doonaa cusub waxa leenay custom ban advanced ban xulaya halka waxaan ka dhigaynaa marka sabab version ka u dambeeya ayaa la qadhigaa wax ka soo ku shubay sabab naqasti baan leeyahay waxaan leexan ka doonaa ay will install the operating later hadhow waxaan ku soo shiri doonaa ama hadhow ku soo attach gareyn doonaa image ka waxaan leenahay halka la iniga iska dooro halkana waxaan ka doortaa maxay ubuntu weyn ku ahaada ubuntu server waxaan leenahay naqasti magaciisa ma ubuntu ba waxaan u garabtaa magac application waxaan leeyahay p dash focus 1.4 waa version kiis dadu xalaynay naqasti halka hadda processor kiis waa 2 processor waa ku dhaafay inta waxba ka bedeli maayo waan ka soconayaa network inay net ku dhaafay hadana net ku dhaafin internet ma gaadhayo shabakadana si online aan u isticmaal doonaa naqasti baan leh halkan waxaan ku dhaafi doonaa inna recommend ka skaas baan ku dhaafi doonaa hadba hard drive ma sameeyay waxaan leenahay choose an existing hard drive dadu halnaasti waxaan soo dooranay dab browse baan leeyahay arqaad uu fiirsado arqaan ku jira desktop kan jooga waxaan ka xulan doonaa b box waa key extract kan ku sameeyay ka u sareeyaan xulaya kuwan hataaban khatar weyn bii leeyahay taabato b box ku dhufanayna b box ma saaqo dhufan waxaan leenahay naqasti halkan waa muhiim inaad format ka u leeyahay keep existing format kaasa ku dhufanaya ka halkaan waa macluumaadka oo detailan markasta zip uga intaada naad uga memory ga intii la qosay way waxa leena finish ma kan sawn ilaahno halkan waxay noo soo galay pbox 1.4 oo version kiisu waha waxaan leenahay dabeedna waxaan leenahay power on virtual machine waxa dii doona marka qaruntii waxay noo soo kici doona image kaas ay noo soo kici doona isqo waxaan leenahay marka okay baan leenahay yes baan leeyahay hawl sugi doona inta uu soo kacayo isagoo wata serverka weyn ee dhowr 10 maanta sare jira ee loo yaqaan ubuntu server xamay 20 sano ku dhaw yahay waa kan ubuntu server ku jira waa web server aad iyo aad runtii loo isticmaalo web server aan bidiga iga caawinaya hadda oo isticmaal doona hadda kambaniyadeena imika yar yar kambaniyada dooran ku arkay kambani wadankeena iyagoo isticmaal leen gaar ahaan waxa isticmaalaan version loo yaqaan CentOS OS ayaan ku arkay qaar ka mid ah oo isticmaala oo website koodu ugu hosting gareeyna marka oo waxa isticmaalaan asbuus deer oo server bay isticmaalaan marka layn gas waxa ugu badan ee maanta loo isticmaalaa waa in lagu shubo web server ahaan in loo isticmaalo marka runtii ubuntu xogaa waqti uu qaadanayaa installation kiisu xogaa waqti ayuu qaadanayaa ka oo isugu doonaa ilaa inta muqaalkii inoo diyaarinayo hadda waxaan aragnaa in muqaalkii uu soo wado oo muqaalkii waa diyaarinayaa waxaan dibaldigeeda kiisiga la dibaldigay ubuntu server buu ahaa waa sugi doonaa in yar aan in yar in soo weynayo si fiican ugu aragno waa ka waa serverka weyn
isticmaalkiisa runtii serverkan waan rajaynayaa inaan mar dhigno haddii laga dhigo, waayo waa server qowsi, waa server aad iyo aad loo isticmaalo. Halka imika maanta server iska kamirin inuu isticmaalaan server undu server ma iyo waxa isticmaala inta badan kamir waxa isticmaalaan Ubuntu server aad baa loo isticmaalaa Ubuntu server. Marka markood waxaan eegi doonaa halkan waxaan fur doonaa terminalkiisa. Qaa terminalkiisa waxaan gelin doonaa if config baan leh. Kayf config waxa taa weyno shaqeynaya nadweeg. Oka waan shaqeynayaa nadweegi. Oka kawan kubiyeysanayaa, waxaan kubiyeysanayaa mashiinkan internetkiisa weyno shaqeynayaa. Waxaan la tagi doonaa browserkan. Browserkan markaan saa u soo kicino waxaan kan hoosana wad ka maamuli kartaa. Markaan saa u soo kicino waxaad aragtaa halkan waxaad ka aragtaaba in shabakadii galay. Ama waxaan ku qori karnaa shabakada magaceeda waxaan leenahay http control v baan leeyahay ab gaan soo kubiyo ay baad adreska mashiinka. Waxaan qori doonaa dash ama calaamadan waxaan qori doonaa miniska. Miniska markaan qoro waxaan leenahay b waxaan leenahay b iyo web oo xarfu waa web. Soo kubiisan mashiinkan aad iyo aad buu keyboardkiisu khalkhalsan yahay. Waa buu kan opsiyon inuu qorayna control copy baan leeyahay kan tigaya alena control paste waka inta ma qorax leena inta waxa hadda shabakada soo shaqeynaysa waa shabakada hadda online ku jirta. Wax badan ay ku soo doonaa IP address-ka waxa ran gareynaya observer ka ran gareynaya oo IP address-kiisa observer ka ay isticmaalaysa marka ka runtii in badan baan isticmaal doonaa shabakadan ay bay isticmaal doonaa waan loogu meeg soo doonaa wax badan baan insha Allah ku bedel doonaa wax badan baan ku eegi doonaa ka runtii waxa sharci darra ah oo sharci darra aad weyn ah in aynu shabakad online ku jirtaa aynu wax ku sameyno wixii aan ku sameyno dhaawac aynu gaarsino mas'uuliyadda qofka ku sameeya qaadaya. Garuntii markasta waxaanu xog ka saari doonaa waxayna local ka inaan soo insano ma hawliyada cashar ka ruuxa casharada ugu muhiimsan buu kamid yahay inaanu helo runtii meel aynu ku baranno waxyaabaha online ka ay ku tijaabinno dhan ku tijaabinno hadii ala ka dhigo maanta casharkeenna waxaan ku aragnaa insha Allah sida loogu duubo webka ama b webka waan idin soo share gareyn doonaa hadii ala ka dhigo software ka loo yaqaan b pagos waan idin soo share gareyn doonaa hadii ala ka dhigo try fanid ku soo share gareen doonaa linkigiisa aan mar dhow idin soo diri doonaa hadda la qadigo kaasi inigu joogista maanta hadda la qadigo. Wassalaamantii wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.